iyadoo ay foodana ugu soo hayso ciidul odxa ayaa hoos u dhacyo ballaaran ay ku yimaadeen suuqa kala iibsiga xoolaha nool ee magaalada Buurama hoos u dhacyadaasi oo ay sababeen xoolo la sheegay in laga keeno dalka aynu jaarka nahay Itoobiya iyo sidoo kale shirkada caalamiga ah oo ka ganacsada xoolaha kuwaas oo u dhoofiya dalka dibadiisa iyadoona muddooyinka u dambeeyay guud ahaan ba gobolada iyo degmooyinka dalka ay ka jireen abaaro baahsan oo sababay yaraanshaha xoolaha tani ayaa waxay ku tilmaameen ganacsatada kala duwan ee ku ganacsata suuqa kala iibsiga xoolaha nool ee magaalada Buurama inay tahay mid ugu liidatay isla markaana la doonayo in gargaaro caalamiga ah la soo gaaro seelada xoolaha ee magaalada Buurama isla markaana la dardar geliyo wax ka qabashada abaarihii dhawaanahan ku dhuftey deegaanada galbeedka Soomaaliland qaar ka mid ah ganacsatada kala duwan ee ka ganacsada xoolaha ee suuqa magaalada Buurama oo arimaha siyaasiga kale ka hadlaya ayaa waxa yiraahdeen waliba sida la iskula silcayo ee la iskula rafaadayo ee la iskula bandarsan yahay kowda iyo labada la isku gaaray lagu gaaray wax la iibsanayna ma jirto dadku isagoo daalay oo daatay ka wax iibsanaya ka wax waday ka dilaalka ka wax gegadoo dhan wada daadatay ba laga dareeray gegad wax qiimo ah oo maanta la siistaana ma jirto xooluhu waa dhulka way liitaan meel kaloo loo dhaqdhaqaaq iyo xarakana ma jirto halkii la geynayay inay geysay ayo jaabiri wax loo oodo wax dhaba yaraatay sidoo doon ka yeelay waxaanu aragnaa dawladda iyo jaabiri iyo waxaanu dhan inay heshiis yiin baanu aragnaa waayo dhaqdhaqaaq xun baa iman lahayo sidax laga bedelay sidax laga daayo xun baa iman lahayo 1800 iyo 1700 iyo 1600 iyo 1900 ilaa 2000 arag gaari kale maantana 1200 buu dhaafilayo konta ki dollar iyo xukun hoose iyo xukun ima u sarreeya waxa weeyaan maanay laba iyo $60 bay ahay marka maartana ahay dib kana wax maraya maartana 200 iyo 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 200 iyo
سجاشن باكو حتى ديتن باكو حتى شنيس ديتن باكو حتى تضبط مايا الرفضان الرفوي كورا لما ما هنا كي كده نحن عارف الله سي صاحبي والله قاعد أركي سين أرجو وكاد يفرديو الحين لقي يفسدنا والله يوحي رولي مركا حاجة واحد عيبا كي كده نقول لك ما في عنا كيف كي جيو حاله والله يبي أرجو سبحان الله هانشلي الرفوي كورا إلا إلا تضاعت الدولار ستيت الدولار من جيدا كاتش لا سياش الدولار إلما كنا وحوي يعني لا ماركتا صدن إلا أفرطن إلا شنيا أفرطن دولار من مريا هو اللي بدأ سلام مارك كلا كلا هاي بيجي وكاي كلا كلا صار صار أي تاسي وا فك إلى هوا شنيا مرجع حالة دوا سلا يبقى عرف هذا ويسكاف في عنك يا بس هي شيء اللي يجيب فيه ورمج دنك كلا غار كم إذا هوا وينها كلا دوا نيكو جنا سدا سيلا دو حولها هاي مجال دني بورا ما هي يجونا كديري سحر كحولها ومدوين كو جدا بيجي هو صدع يا بلارنا يكو يما دين أي واحد هذين خلاص وحنا أنا وجعلنا نافرة إني بان خلاص ولا نا ورار بان كو جيرنا كوريال بالليريا ارغان ليلل دا ان لورن كوريال بالليريا سيدت با تودا بالليريا وانا غايس با هينو هادو سيدت بو ما نغو فدي انا قيمي سيدت بو نغو فدا
dhaqaalana uu qabay beeraha loo iibinayo waxaan ku waa la sharoobeenay waa la daweenay wax kasto nala soo maray da maxaa hooyo wax mar waxaan naafilay baa dhacay meel ay wax ka dhaceen baa anagu magaaladeedu ma soo haysanay waxay deen beeraana waanu lahayn wixina saatan ma hayna indhihii hore inkastay kal horab hoos ahaayeen haddana sidana ma yahay isku soo wada duuba ma aha markii ugu horeysay ee hoos u dhacyo ay ku yimaadaan suuqa kala iibsiga xoolaha nool ee magaalada Nyumbuur mahayadoo ina sababeen abaarihii dhawaanahan ee ku dhuftay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waa Cabdullaahi Daahir Waciis, TV-ga caalamiga Bulsho TV, magaalada Boorama.